markaad nolosha weero wajahdi marba istaaga soo leedahay inay horta yaa taas shakhsiga ayaa tahay maxaad ku wanaagsantahay maxaad ku xuntay maxaad rajaynaysaa marka su'aalaha waa su'aal aad important u ah oo muhiim u ah kadib ayaad ofta baranaysaa waxaad leedahay bara qorto akal waxa ku fiican taa ku xuntay kadib asbaarasa Assalamu alaykum ikhyaarta sharafta leh ku soo dhawaada Hanoolaato aniga waa Yaalo Xuseen Cabdi waxaan halkan kula kulmayaa waan idin hayaa sheeko cajiib ah oo runtii aad iyo aad aan uga helay waa qoraa yar oo dhalinyaro ah ku dhashay waddanka Finland gar ahaan wax ka qora bugaagta sheekada caruurta iyo madadaalada oo aan rabo balaal karin aan uga faa'iideysto fursadan oo Allah wuu dilo ogolaado waa Cabdi Jabbar Nuux Ismaaciil waan kula kulmay Helsinki Cabdi Jabbar soo dhawow waddanka Finland ku dhalatay ha goor ma dhalatay bulshada waxa ku soo kordhin kara baaray kadib ayaa bilaabay inuu wax qoro muddo sanad kadib markaa waxa badan qoray ayaa reerkiisa tusay walaalahay waxaan ku yiri ka warma buugta aan soo ku qoray way jeclaadeen in badan ma taqaan markaa yara aan waxaan jeclaan jiray in sheeko laga sheekeyo oo laakiin xikmad ka dambeysa macarrtu wax baraysa beriga markaa yara waqti waxa laga sheekeyn jiray waxa laga baqanayo iyo waxa baa laga sheekeyn jiray laakiin hadda buuga xikmad badan aya ku arrusan akhlaaq badan ka hadlaysa annu waxa aaminsanahay qofka duu akhlaaq wanaagsanaado adigu dhab u qabsan kara aad iyo aad wax fiican wey isbarashada marka qofku isbarto baliga sheekey intay kugu qaadatay xageed ka bilowday wallahi wax badan ku qaadanaysa marka nolosha weero wajahdi marba istaaga soo leedahay inay horta yaa taas bidimaysa shakhsiga ayaa tahay maxaad ku wanaagsantahay maxaad ku xuntay maxaad rajaynaysaa marka su'aalaha waa su'aal aad important u ah oo muhiim u ah kadib ayaad ofta baranaysaa waxaad leedahay bara qorto akal waxa ku fiican taa ku xuntay kadib asbaarasa kadib waa bilaabasay inaa waxyaabo isku eegtid markaas ku eegtid kadib waxa ka soo baxay natiijada kale ka soo baxay markaan waxa noqotay natiijada waxa noqotay buugta qorto waa goor ma is heshay markaa sadex sano ka hor marka isbarashadaas maxaa ku jira Cabdi Jabbar oo ma waxa ku jira dabeecadahaaga dhaqankaaga waxaad jeceshahay waxaad naceb tahay ha waxa ku waqtiga lumiya waxa soo dhaadaa weerisa dabcan ha en marka in badan safartid oo nolosha aragtid oo wadaqan isbaadig oo madar waxa dhaaf ingiriis aan comfortable zone marka gashid marka saaxiib la fahmaysa awade marka barasho wareegsan maqli jiray qof la dhahay laakiin qof isbaraya isaga oo xusbu barasho wareegsan ala isbaraya ha way marka dan buuga qortay labada buuga qortay labada buug maxay kala yidhi ifash isharaxay horta buuga ugu hore waa buuga sheeko igliba libax la dhahaa aan xuka hadlaya libaalibax waxa qofka buuga ka hadlayo libaalibaxna waxa weey qof mid geesiya waa qof libaalibax ha libaalibax la dhaha waa qof aad u geesiya dabcad sax ku jira waa qof mid muhiimad walid dareemaya isku sinnaanta fahmaya madaqan hadaf weyn uu leeyahay oo madaqan nolosha ka wajaha adduunka aakhiraba marka libaalibax waa buugaas ku baad sheekuhu ku jira maxaa ka mid ah waxa kamid ah sidoo kale haa akhlaaqda wanaagsan guud ahaan weeyaan marka waxa ku qoray isku sinnaanta oo kale in midka isku sinnaadaan waxa ku qoray dulqaadka oo kale marka dulqaadid inaad waxyaabo heli gaari kartid waxa ku qoran muhiimadda waalidka oo kale waalidka inaad ixtiraamtid marka astaamada dhamarka heshid marka libaalibax waxa uu noqon qof aad wanaagsan noqon laa libaalibax waxa uu bedelay waaye buuga kalena buuga waxa weey shimbirka adduunka bedelay shimbirka adduunka bedelay waa part 2 weeyaan waaye buuga libaalibax part 2 yahay kan wuxuu baray carurta waxa dhacurta wax baray wuxuu baraya in carurta in luqdan dad jaar wanaagsan dumadqana dad muslimi wadaa muslimiin badan ku xeeran oo madaqana dadka caawiya buuga hadlaya marka uu sii wada sheekada aad iyo aad marka labadan buug feedback fiican ka soo noqday falcelin fiican ka soo noqday walaal saddex bilood ayaan 500 buug ka badan iibiyay sidoo ibsa buugta markii sheeg horta online ba ku iibiyaa kow ta kale waxa weeye anu waa lug bilihii hore marka soo saaray lugta dhaqaajiyay soo qaatay waa lugaysay dadka ha dadku bilihii hore geysay haye marka alxamdulillah dadku Soomaalida isku soo sheegayaan marka feedback aad wanaagsan ah helay waalidinta wadanka qurbaha ku degan ba si ay way jeclaad waxay dhahdeen waa baahna buugta loo kale ina luqada carurta ka dhisno waxa iyara kadib iskuulaad badan aa u tagay oo finisha waxay ku yiraahdeen waa baa u baahanahay soo taa luqadda af Soomaaliga qofku markuu fahmo in ka Soomaaliga luqadda finishka kale ama ingiriiska ugu fududaanaysa marka waxa xibad badan ka dambeysa buugta aan qoray oo mid qarrto u wanaagsan mid qarr mustaqbalka u wanaagsan mar qofka wuxuu baranayaa dhaqankiisa
iyo xayba ku hareersooda arurta markay ku qoraan qurbaha kale su'aalaha is weydiiyaan yee yihiin sidee tacadad in cadaab ku hayaan marka xafad maadig hooy sabab ku soo karnaysa marka fiis weyn ka yar gali ah marka xayba sabab ka caawinayo aad iyo aad abdulbar waa runtii aad aan ku faraxsanahay waan kaaga mahadcelinayaa maaragtay waxa ku dhirigelinayaa buugaag badan waan rajaynayaa doq insha Allah laakiin aad aad dareemi kara ilmo Soomaali ah oo Finland ku dhashay qurba ku dhashay ku barbaaray ee baahida yaraantaadi maxaa dareemi jirtay buugtan baahida uu qabtay maxay ahayd marka yara ka wada marka yara in horta iskuulka markay i diri jiray casharo badan la qoray oo kale dhaqso u qoray jiro dhamaa jiray marka macallimadu waxa gurigaad baa fiican tahay kadib in baahida hadda ugu soo kordhisana buuga Soomaali qor waxaan ka fikiray bulshada Soomaalida maxaad ku soo kordhin kartaa oo adduunka aakhiraba iyaga anfacaya marka waxaas lahaa in maadaama hibana uu lahaa marka qoray buugta in waxaas lahaa waxa u faa'iideen markii dabada buuga soo saaray aad iyo aad marka labadan buug aya hadii la hadda haysa maxaa kala ka fikiraysaa buuga kala soo wada insha Allah laakiin ila socdo ila socdo insha Allah way shikooyinka marka caruurta maxaa ku dooratay arurta waxa ku dooratay waxa ku fikiray arurta waxay u baahayaan arurta ayaga arurta waxay u baahayaan madal baahayaan waxay u baahayaan dad badan hoggaamiya waxay u baahayaan madal waxay badan baa tartibada ku hareerayso marka arurta jiilka soo socda marka hada jiilka soo socda qabanno de Soomaada in badan waxa iska bedel doona insha Allah ta'ala aad iyo aad marka maxaa islaada maanta fursadan dadka Soomaalida ah dhalinyaro kula mid ah jirta oo laga yaabo inay is aqoon horta qofku soo isku baran lahaa maxaa tala siin lahayd horta bacdi waxa ku fiican waxa ugu qabta bulshada horta number 1 qofka baxaran lahaa ilaahay buu kusii gaara qofka buu bilaad ilaahay buu gaar buu sii horta waxa ku wanaagsan raadi kadib isku kalsoono adduunka ma taqaada kuliba waa noolaas mar dhimana saay bidaqad adduun wax ka qabsan karka qabso mabaantay oo waxa qof wax buu rajaynay qof hadaf buu leeyahay hadafkaaga bidaqad ku dhirno waligaan hasliidna horna usoo insha Allah marka mustaqbalkaaga ina quraa ahaa tarbta miya insha Allah tacashaarad buugaag badan carruurta qorto aad ha way buugaagta wadanka ma geysay wadanki waa ugu daabacay kuwa waa geeyay laakiin inta badan haddii waxa la qurbaha maadaama meeshan laba dhaqan lagu nool yahay ina ka dhiso af Soomaaliga meelaha isla focus inta badan saar waalidinta marka ku faraxsan waxaad qabtaan walaalahay waa ku faraxsan haa aad iyo aad waalidinta ku faraxsan dadka hadda buugta iibsade waalidinta iibsade aad ugu faraxsan waxay aad aad iyo aad baa maasatay mid qana carurta habeenka way sugaan in buugta loo akhriyo waa buugaag aad u xiiso leh iyagoo online ma jiraan marka qofkii sheekooyinka heli kara way jiraa online website aad laga dalban karaa buugta meesha doonaysa aad ka joog xaafad ku imaana buugta xagga laga dalban karaa dhoshay ka online waxa la dhahay liibaan libaax.com la dhahay aad iyo aad halka heli kara soo aad oo maasan tahay Cabdijabaar Nuux Ismaaciil ayuu ahaa oo barnaamijka martina ugu ahaa Cabdi Nikri Cabdijabaar waa nin dhalinyaro ah oo ku dhashay wadanka Finland isla markaana buug qoray carruurtu uga faa'iideeyay aad ka maasan waqtiga qaliya guulan ku rajaynayaa waa ku maasan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Hanoolaato ujeedkeenu waa kor u qaadida wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xalin karo waxa taagan mana fahmi karo waxa soo socda mahadsanid.